agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa sheegay in guud ahaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka socdo qaybtii labaad ee tallaalka cudurka COVID-19 kaasoo si lacag la'aana bulshada lagu gaarsiinayo. Maanta oo maalin Khamiisa, waxaynu halkan aan uga jeedinaynaa bulshada ee reer Soomaaliland inuu socdo oo uu bartanka marayo wareeggii labaad ee ololihii aanu ku wadnay in lagu tallaalo dadka ololihii tallaalka ee coronaviruska ee aynu siinaynay bulshadeenna. Waxaynu samaynay ololo wareeg ah oo aynu dadkii hore loo tallaalay aynu siinayno wareeggii labaad ama qaybtii labaad ee tallaalkaas si ay difaacoogu u buuxsamo oo ay u dhammaystirmaan. Wareeggaasi oo aanu ugu talagalay inuu qaato ilaa 8 maalmood wuxuu marayaa maalintiisi shanaad. Waxaanu leenahay dadweynuhu intii aan qaadanin waa inay qaataan oo ay tallaalkooda ay si degdeg ah u qaataan oo waa loo soo dhaweeyey oo waxaa jira tiimam wareegaya oo goobahooga imanaya. Waxaa jira MCG oo ka socda tallaalku iyo goobo fara badan oo ka socda tallaalku. Marka inay dadkii hore isku tallaalay run ahaantii ay qaataan wareeggii labaad ama qaybtii labaad ee tallaalka ayaan ku boorinaynaa dadka. Tallaalkani wuxuu wax weyn ka tarayaa noocyada kala duwan ee xanuunkan coronaviruska. Iyadoo aad sidaad ogtihiin uu mar walba fayrasku isbedelayo oo fayrasyo noocyo kala duwan ama qaybo kala duwan oo fayraskii ay mar walba dunida kusoo noqonayaan ay soo baxayaan. Waxaan kula talinaynaa dadka in tallaalku uu wax weyn ka tarayo inuu ka difaaco dadka fayrasyada kala duwan ee coronaviruska ee soo noqnoqonaya. Marka dadka waxaan leenahay buuxsada tallaalkiina oo qaata wareeggii labaad. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dadweynaha reer Soomaaliland sida dhammaystiran ee ay u qaateen wareeggii hore iyo wareeggan dambe wixii tallaalina soo gaadhayba. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa wareeggii labaadna ilaa 57% imiga dadka qaatay way marayaan oo si wanaagsan ayaa loo qaatay. Maalmaha dhimanna waxaan leenahay inta hadhe ha qaataan oo ha ka faa'iidaystaan fursadahaasi ama wareegga ama ololahaasi socda ee ay wasaaraddu waddo ee ay dadka ugu soo dhaweynayso oo tallaalkii oo lacag la'aana iyo shaqaalihii oo lacag la'aana oo ku imanayo kugu imanaya gurigaaga iyo guriga maahe goobaha xarumaha caafimaad ee aanu waastayna in laga qaato tallaalka ayaan jeclahay inay dadweynuhu ku baraarugaan oo aanay dhayalsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliland, waxaana ugu baaqay in waqtiga lagu jiro xilli roobaadka ay ilaaliyaan nadaafadda biyaha si looga hortago cudurrada ka dhasha wasakhowga biyaha. Waxaa kale oon doonayaa inaan ku darsado oo aan dadweynaha iyagana la wadaago xilliyadan oo ah xilliyo meelaha qaarkood ay jiraan roobab oo ay xilliyadana yimaadaan xanuunada calool xanuunka gaar ahaan shubanku inay dadku foojignaadaan oo biyaha la yska karkariyo, nadaafadda biyaha la ilaaliyo, nadaafadda bii'adda la ilaaliyo si looga hortago xanuunada shubanka. Wasaaraddu waxay bilowday in ay qaybiso dawooyinkii shubanka lagaga hortegayey oo gobollada dalka oo dhan ay u qaybiso. Laakiin waxaa ka horeysa inta aan lala tacaalin kaysaska shubanka ama xaaladaha shubanka in marka horeba laga foojignaado oo laga hortago oo waxa lagaga hortegi karaana ay tahay in biyaha la cabaya ay noqdaan biyo nadiifa ama source nadiifa ka yimaadaan ama kuwii kale aada heshayba hal la karkariye. Marka biyaha la cabayo ama wax lagu karsanayo waa in si dhammaystiran loo karkariyaa. Marka aanay meeshaasi aanay jirin qasabad ama biyo nadiifa oo imanaya, marka gaar ahaan dadweynaha ka caba biyaha furan ama biyaha roobka ama biyaha gala dhulka, waxaan kula talinaynaa inay biyaha aad u karkariyaan, haddii kalena ay ku ridaan kiniinka sifeeya biyaha ee biyo sifeeya la yiraahdo, biyaha gaar ahaan la cabayo ama cuntada lagu cunayo. Taasi waxay ka hortagaysaa xanuunada shubanka ah ee muddooyinkii u dambeeyey iyagana cases ay soo baxayeen. Taas ayay haytaan maanta doonayna inaan u hadalo. waxaana ugu muhiimsanayd xanuunka coronaviruska oo sida aad la wada socotaan dalkeena imiga bishii u dambeeyey alxamdulilah zero case aynu marayno oo wax kaysasii aanay jirin maalmihii u dambeeyey ilaa bishoo dhan hal iyo eber ahayd dadka marka la baadho ilaa 200
أما قف لجهل يا أما أن لجهل ينبا ومل ونعكسن الحمد لله أنو مرينو إن إنه هدنا في جنانو وطلال كقادنو وأنو مر والبا إن أنو إن أجانو إنه نقص نقص رحنون كان ميت صار نق نقطة وأدوية ده موجود هانو صامر يكسر نق نقنية مركات طلال قوة وحيالها وجو نعكسن إلسلقاتي دوني دو أوردن إن لجهور تجي كرو إن حنون كان صف مركة هي كرونا فيروس كا إن دت كنا وحن آد وبورنيا إن آنو ديف موي وحدبا آنو لهين وعيقاتان تلالكا أو ويهي آلت كدفاعي سحنو ندا فيروس كا هي كورتج موي يعني آن كتبة تجلاين مداوين تعلاين حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسة هذل O hadal O ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland